دفاع قرن ماذا يو إلى لين تصودي مها سومالي لان أي تير كوبادوا حزب جيس بدل دون كاها نرتشد شعب كي وطني هذا بمحوك قبان دونا ميلها قرن كي نقل قلوا أي قبي ذكلي قال دلو الله يوقف فين تحس بقى وطني ودونا يمرك وقول استوين ضيع ترو أي واحد كوكا دفاع قرن ماذا يلا أنت صهري مح سومالي لا تاسي واي واركان دبلوماسيين تحس بقى هو جامين يا هلتان كسومالي لا لودلي يا شعب كأم ضي صنيه إن إلا جم مارما نطهي دفاع قرن ماذا وربحينو يستبشو جنا وحاي إنه يسكدوا تاج دونا قول لي قبل ما مش سياسة ديت كحس بقى معارض كأه وطني qaybteen koobaad ayaa waxa aynu ku soo qaadan doonaa ee barnaamijka siyaasadeedka xisbiga wadani difaaca qaranimada kordhinta mushaharka ciidanka militaryga casriyeynta isgaarsiinta ciidanka militaryga iyo qalabaynta dhinaca saanada ee ciidanka militaryga jamhuuriyadda Soomaaliland oo xisbiga wadani uu ka sameeyay ballanqaadyadii ugu waaweynaa midnimada iyo wadajirka shacabka reer Soomaaliland iyadoo laga duulayo ayaa xisbiga wadani waxa uu ballan qaadaya إنو سومالي لان كد دفاعه يوه دبن دابيو كستا او كا يمان كارتا دبده إيا دبن ندا لغا مليغا يو قده او كا هرتغا يو إيا دو لغا دولا يو دسمها عيدان اوود بطن سيدي سومالي لان لوغو أبوري لها ايا حسبغا وطني وحا او سيسي من عيدا مدى قلب كسيدا يه سومالي لان او كردين دونا مشاهرك بغول كيبا لبا بغول يو كنتون او بلغات كي او بطنا يه مشاهر كردينيد ان لو سمي يوه عيدا مدى سومالي لان lambar laba xisbiga wadani marka uu talada wadanka ku guuleysto waxa uu diirada saari doonaa sidii loogu sameyn lahaa ciidamada militaryga sanduuqa hawlgabka kaasi oo shuruuc waxa uu u baahan yahayna loo dhameystiri doono lambar saddex xukuumadda xisbiga wadani waxa ay qorsheyn doontaa in ciidamada iyo qoysaskooduba ay helaan waxbarasho bilaash ah iyo caafimaad bilaash ah waxa sidoo oo kale ay ballan qaadayaan inay kordhinayaan kartida saraakiisha hoggaamiye ciidanka iyadoo la siin doono tababaro joogto ah oo ay ku horumarinayaan aqoontooda waxa ay dib u dhis xoogan iyo dib u casriyeyn ku sameyn doonaan qalabka iyo kaabayaasha militaryga jamhuuriyadda Soomaaliland iyadoo oo lagu horumarin doono nidaamada casriga ah ee isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada ciidamada Soomaaliland waxa dhamaanba fariisimada militaryga jamhuuriyadda Soomaaliland lagu rakibi doonaa qalab casri ah oo fududeeya hawlgallada ciidamadu ay fulinayaan ee ay ku ilaalinayaan soodimaha Soomaaliland waxa uu sidoo kale xisbiga wadani ballan qaadayaa inuu sameyn doono ciidamada kaydka kuwaasi oo marka loo baahdo si fudud loo isticmaali karo wax weyna ka taraaya baahiyaha degdegga ah iyo hawlgallada ay militarygu galaan xisbiga wadani waxa uu ballan qaadayaa inuu dhisayo ciidanka cirka ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo hadda aan jirin hase yeeshee loo baahan yahay inuu sugo Soomaaliland soodimaheeda dhinaca hawada waxa uu ballan qaadayaa xisbiga wadani inuu uurin doono xeerar iyo nidaamyo kala haga ciidamada jamhuuriyadda Soomaaliland tirokoob iyo hubinna waxa lagu sameyn doonaa ciidanka iyadoo la ilaalinayo tayadiisa tiradiisa iyo badqabkiisa moral ahaan loo dhisayo ciidamada kala duwan ee jamhuuriyadda Soomaaliland sidana waxay Soomaaliland ku yeelan doontaa ciidan awood badan tababar sare haysta oo tayaysan kuna qalabaysan sanad casri ah oo la jaanqaadaysa tiknoolajiyada waxaan la heli doonaa soodimaha Soomaaliland oo sugan iyo calanka tawxiidka leh oo noqda mid aan loo warwarin maadaama uu haysto xuduud ciidan ah oo tayadeedu sareyso